adunyadu waa qadiyo cashii quraacan badnahayn suqarku waa kooban yahay mooskuna waa mid quraaha adunyadu waa qadiyo cashii quraacan badnahayn suqarku waa kooban yahay mooskuna waa mid quraaha waxaan cabiraa bariska bariska tukaanka markii la xiro dadku ay wada taagaan taagaa waxaan fadhiyaa eridaa waxaan cabiraa bariska bariska tukaanka markii la xiro dadku ay wada taagaan taagaan waxaan fadhiyaa eridaa dayax Dalnuurshe aab makaaqlayaa ama heestu waan soo dhammaystiraa.